halkani waa warqaba TV qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxa kamida Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaari hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu kashifay sira iyo xarga kala duwan oo u qarsoonaa Villa Soomaaliya waxuna bannaanka soo dhigay xiriirka xubna ka tirsan Villa Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab sida tooska uga dhaxeeya hadaba maxay tahay xogta lama filaanka ah ee uu si toos ah u dhahqaday ra'iisul wasaari hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu yaqaan nin inta badan afgaaban isla markaana aan ka qayb qaadan hawlaha kala duwan ee siyaasadaha ee lagu raadinayo Umar Cabdirashiid ayaa u muuqda markaan inuu ishayn waayay wuxuuna si cad u sheegay in xogaha uu hayo awgeed uu ka qarin waayay shacabka Soomaaliyeed hagardaamooyinka iyo siraha qarsoon ee ka jira Villa Soomaaliya kuwaas oo inta badan ay qarinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa Umar Cabdirashiid oo afka furtay isla markaana soo bandhigay xaqiiqooyin aad rumaysan karin oo xilligan ka jira gudaha madaxtooyada Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay qoronayso 10,000 oo dhalinyaro ah oo loogu magacdarayo ciidankii Zoobe ciidanka militariga Soomaaliya gaar ahaan General Odogwa Yuusuf Raage taliyaha militariga ayaa si toos ah waxa uu dhahqaday in cutub iyo sidoo kale qayb gaar ah oo loogu magacdarayo ciidanka Zoobe oo 10,000 kor u dhaafayo militariga ay qoronayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan duulaanka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab waxaan idin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka tilaabooyinka uu qaadayo ciidankii beesha murursadana waxay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho diyaarada lagu daabulay oo lagu geeyay gobolka Hiiraana waxay u muuqdaan inaysan waxba ka soo naasacadaan marka la fiiriyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee saraakiisha hoggaaminaysay iyo sidoo kale siyaasiyiinta la socotay oo tegi waayay meelihii ay u socdeen isla markaana go'aansaday in mar kale dib ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaari hore ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu si toosa bannaanka u soo dhigay culaysyada kala duwan ee xilligan shacabka Soomaaliyeed ay ka wajahayaan dhanka Villa Soomaaliya Umar Cabdirashiid ayaana waxa uu sheegay in bannaanka uu soo dhigayo xaqiiqooyinka qaraar ee indhaha uu ka qarsan waayay isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay hortaagan yihiin laba daran mid dooro oo ay hortaagan yihiin laba dhinac oo marnaba aan u naxayn waana dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda hadda hoggaaminaya ee ku sugan Villa Soomaaliya Umar Cabdirashiid waxa uu sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyagu qayb ka yihiin ama Biritaariyaan dhankaas iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab Umar Cabdirashiid ayaana sheegay in uu soo saari karo magacyada saraakiil iyo siyaasiyiin xilligan ka howlgala Villa Soomaaliya oo si toos ah uga agdhow dhankaas iyo dagaalyahanada Al-Shabaab isla markaana xogta madaxtooyada xogta laamaha ammaanka iyo xog walba oo muhiima oo ay u baahan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab si toos ah ugu gudbiya Umar Cabdirashiid waxa uu sheegay in inta badan uusan jecleyn waddankiisa in wax ceebeynaya ama dhib ku ah uu ka sheego isagoo hoosta ka xariiqay in inta badan dowladihii ka dambeeyay xilligii uu ahaa ra'iisul wasaaraha kadib inta uusan ka soo dhex muuqan siyaasadda Soomaaliya ay soo mareen ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweynayaal kala duwan isla markaana marnaba uusan jecleyn wax inta badan aan xaqiiqo ahayn ama uusan u arkin inay xaqiiqo yihiin uusan ka hadlay wuxuusan sheegay baaritaanadii ugu dambeeyay iyo sidoo kale waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay inaysan ahayn wax laga qarin kara shacabka Soomaaliyeed isagoo hoosta ka xariiqay in qaar ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka madaxtooyada xilligan mas'uulka ka ah ay kala shakisan yihiin wuxuuna bannaanka soo dhigay in la rumaysan yahay qaybtood in gacan saar toosa ay la leeyihiin dhanka madaxtooyada Soomaaliya Umar Cabdirashiid waxa uu sidoo kale bannaanka soo dhigay in xubno ka shaqeynaya Villa Soomaaliya hadda shaqada si toosa looga ceyriyey kadib markii lagu helay falal la xiriira in mararka qaybtood ay si toosa iyo si dadbanba ula shaqeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay culays ka saareysay shacabka Soomaaliyeed isla markaana ay sheegayso ganacsada walba oo dagaalyahanada Al-Shabaab wax xiriir la sameeya
ama si toos ah ay uga qaadaan dhaqaalaha canshuurta ah in dawladdu ay la xisaabtamayso. Waxa uu sheegay Umar Cabdirashiid Cali Sharma arke in dawladda laftirkeeda looga baahan yahay inay is xisaabiso, isla markaana ay gacanta ku soo dhigto dadka ganacsatada xogtooda gudbisa, isla markaana bannaanka soo dhigta ganacsatada dekedda Muqdisho kala soo degaya ganacsigooda. Waxuna Umar Cabdirashiid ka shifay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ganacsatada uga baahnayn wax xoga, taas beddelkeeda si la mid ah dawladda ay u soo diraan warqado ay ku caddaynayaan ganacsigooda iyo waxyaabaha ay la soo degeen, iyagoo sidoo kale dul saara lacagaha looga baahan yahay, isla markaana u sheega in qarash intaas dhan oo ah canshuurta waxa ay la soo degeen si toos ah looga baahan yahay, taasoo ka dhigan in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dherigii waa digsigii u dhexeeyey labada dheri. Waxaana Cumar Cabdirashiid uu sheegay in xubno ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa dhibaatada qaybta ka ah ama la shaqaynaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid ayaana ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu gudbiyey fariintan balse uusan ka hayn jawaab shaafisa oo madaxweynuhu wax uga qabanaya arrintan. Taliska milatariga ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen inay qoranayaan ciidamo 10 kor u dhaafayo oo loogu magacdarayo guutada Zoobe, islamarkaana taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya General Odawaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay guutadan inay noqon doonto guuto milatariga ah oo si gaara u tababaran qaadan doona tababarro la mid ah ama ka heer sareeya kuwa gorgor sida dowladda Turkidu ay qorsheynayso. General Odawaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay ciidamadan inay ka mid noqonayaan kuwa sida tooska ah howlgallada wax uga fulin doona, meeshana ka saari doona wax walba oo la xiriira caqabadaha kala duwan ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Generaalku waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed inay hadda bilaabeen kacdoon dhab ah oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay sida tooska ah doonayaan inay kala hortagaan Al-Shabaab. Dhallinyaro badan oo u badan kuwa jaamacadaha dhigta ayuu sheegay in hadda ay doonayaan inay ku biiraan ciidamada milatariga Soomaaliya, taasina ay si toosa u dhiirigelinayso taliska milatariga in ciidamadan ay qortaan islamarkaana ay si toosa uga qayb dhigaan milatariga Soomaaliya. Waxa uu sheegay ardayda jaamacadaha iyo iskuulladu hadda inay dhiiggooda shubayaan hooyooyinku ay soo baxeen, dhammaantoodna ciidamada guutada Zoobe ay ka mid noqon doonaan. Guutadan ayuuna sheegay in si toosa ay uga jawaabi doonaan wax walba oo cabasho ah oo shacabka Soomaaliyeed ay si toosa u qaba. ciidamadii beesha murursadana qaybtood waxay ku soo laabteen magaalada Muqdisho, saraakiishii iyo xildhibaanadii hoggaaminaysay ayaana lagu arkayaa hoteelada nasashada ee xeebta Liido, iyagoo mar kale diyaarada ka soo raacay dhankaas iyo gobolka Hiiraan. ciidamadan intooda badan waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyadoo la geeyey gobolka Hiiraan aagga Maxaas ayaa xaflada loogu qabtay, waxaana la sheegay saraakiisha hoggaaminaysay iyaguba inay ku wajahan yihiin dhankaas iyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Haddase waxay u muuqdaan inay si toosa uga soo laabteen iyagoon gaarin magaalada Ceelbuur. Saraakiishii iyo sidoo kale xildhibaanadii hoggaaminayay ayaana dib Muqdisho intooda badan ugu soo laabtay ciidamada, ayaana si teelteela uga soo degaya garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho. Walow aan loogeyn wax rasmiga ah ay keenay inay soo laabtaan, haddana howlgalkaasi waxay u muuqdaa in hadda sidii loogu talagalay uusan u suuragelin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi nabadgelyo.